walaalahay baasha ma jirtay waxaan leenahay ha dhuminina oo dadka dhexda ka raaca oo soomaali wax la qabsada haddaad diidaan oo itoobiya keentaan runti annaga xuduuddeenna waxaan ka xirinaa magaalada la yidhaahdo gaalkacyo maanta shirkiga jaraa'id wuxuu daaran yahay waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba arrimood inaan ku babayaaniyo waxyaalaha hadda khilaafaadka soo baxaya puntland iyo jubbaland ku darsashada axmed madoobe runtii haddaan ku hormaro puntland horta puntland waa hooyadii federaalka waa dad aada iyo aada u wanaagsan ismaqla waxgarad ah dowladihii soomaaliyana hormuud bay ka ahayeen dadka ku abtirsada puntland runtii waxaan la hadlayaa maanta aniga caqliyadda puntland ayaan la hadlayaa oo ah ganacsatada aqoonyahanka dhaqanka iyo siyaasiga wanaagsan soomaalidu waxay wax ku qaybsatay shan beelay ku qabsatay anigu bont five ma dhihi kare qaybtoodiina hadde ra-iisul wasaare xamsa cabdi bara ayaa ugu fadhiya oo ah beesha ugu tunka weyne beelaha daarood runtiina xaq bay u leeyihiin inay ra-iisul wasaaraha soomaaliya qabtaan lana tijaabiyo maadaama walaalihii ka horreeyey ee beesha ma jarteen iyo beesha ma riixaan ee siyaasaddii soomaaliya ku fashilmeyn madaxweyne walba mar walba ama markay madaxweyne yihiin ama ra-iisul wasaare ah ay mar walba ay imaanayso isqabqabsi iyo isjiidjiid taasoo dib noo ragaatisay ayaa maanta ilaahay wuxuuna waafajiyey in xamse cabdi bare oo ka soo jeeda beesha ogaadeen inuu helo bersentajkii daaroodka annagu markaana beelaha soomaaliyeed waan kula shaqaynaynaa runtiina waxa waaye labay noqonaysaa in raggii asaga ka horreeyay ra-iisul wasaarayaasha inuu ka fiicnaado iyo inuu la mid noqdo kolley ka xumaan maaye labadaasay mid noqonaysaa walaalahayaaga marka waxaan leenahay khilaafka joogtada ah waa laga fiican yahay diinta islaamkana ma qabto khilaaf 1955 iyo maanta oon joogno beesha puntland ee majarteenya khilaafkeeda waa u taagnaa mar walbana dowladda soomaaliya waxaa burburinayay ayada weeye wixii ugu horreeyey qabiilkii ugu horreeyey ka soo horjeesta dowladdii maxamed siyaad bare ee s d f dhisa ayagay ahaayeen hadda kursigaa nin walba oo soomaaliya ku fadhiisanaya waxaa la rabaa inaad kula shaqayso haddii aad rabto adiga inaad ku shaqayso waxaa lagaa rabaa beeshu inay la timaado wanaag iyo sharaf iyo karaamo waa xagga siyaasadda aniga ma dhahayo xagga dhaqanka ma dhahayo sababtoa maxamed siyaad bare markii la weydiiyey isagoo macnaha wariyaha b b c da cabdullahi xaaji weydiina wuxuu yidhi heesaha kacanka maxaad ugu jeceshu yidhi isagoo raba inuu faansiiyo beeshaas wuxuu yidhi waxaan ugu jeclahay dadkaaga dhinac ka raac yaada lumina dhinac ka raac hooy hooy dhinac ka raac taas oo ku tusaysa ummadda soomaaliya in dhexda loogu jiro walaalahay beesha ma jarteen waxaan leenahay ha dhuminina oo dadka dhexda ka raaca oo soomaali wax la qabsada haddaad diidaan oo itoobiya keentaan runti annaga xuduuddeenna waxaan ka xirinaa magaalada la yidhaahdo gaalkacyo qofka xamar joogana wuxuu noqonayaa laaji saddex bilood wax ka badan qofka puntland ma joogaya muqdisho xildhibaanada reer puntland ka soo jeedana waxaa laga rabaa inay nimankaas khilaafka ay wadaan oo ninka la yidhaha dani uu wado oo ilaa maalintii doorashada ilaa hadda u wado hadda dani dadku ka mid yahay puntland dadka ka mid yahay inay xal ka keenaan haddaysan ka keeni karana hadda dadkeeda dhinaca ka raacaan taasaan usoo jeedinaa walaalahayaga puntland runtiina waa dadkan waxaan la hadlayaa aniga caqliga qaba ee fiyow qabiilka ka fiyow dadnimada leh oo jiritaanka leh oo siyaasiga bisil ah dadku kalama maarmo muqdisho waa boosaaso boosaasana waa muqdisho soomaalidu waxay tiraa galjira geela waa kala leeyahay waana wada leeyahay haddaa puntland gooni isku socdaan hadda xamar shaqo kuma leeyin waa laydinka soocayaa laajibaate saddex bil wax ka badan xamar kuma noolaanaysaan waana ogtihiin haddee waxa waaye tuka calafu biyo ku cabo waa leeyahay calafu caano ku hela waa leeyahay laakiin calafu ku caba ma leh hadda dowladnimada soomaaliya inaad dhexda ka qabsataan oo tala wanaagsan keentaan aada baa loo baahanya waxaa tabanaysaan hata madaxweyne xasan sheekh maxamuud dadkii soo saara u codeeya baa tihiin marka taas waxaan leeyahay walaalahayaga puntland waa in ay daayaan khilaafkan faraha badan madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waxaan leeyahay haddee adiga soomaaliyaa ku dooratay dadkaaga dhagayso wixii danta ummadda soomaaliyeedna qabo
أنو إثيوبيانا مال سودا ويكرو عدي سودا ويسنا إثيوبيانا ولمتى ولو أنا قدرنت وياه روسكو محوك الدنيا يوكرين وهي الله يكسر مريم هدي بطلان أنا يعرفتين إثيوبيانا سومرسيس إثيوبيا أيضا أنا قدر الدين الإسلام كان نوف هنا لقاقنا ديار موتين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إلهي بام هذا سكلا ما هادك بعد ضدك إسحل قامي أو قدوميها قبل كوجه الرئي أذن كنا عاد قامه سأهيدا إسحل قامي بان أم هاد علينا لا إن ما أنت واحد إلا شوقة سيد الله يدين شيء وزيرك قاشان دقة تلي حوقة اللي بانك دجانك قدوميها قبل ك تليه قيبته هي تلياش قيبها سراكيش ونم معنا كتره إن قابتي إن اللي أنت عصير كوي ماذا معنا كف معنا كف لذا معنا كف لذا أنا وحوي إن أنا تصنع عدوي إذا ما دي الدولة دي الشعب كسكدو بنا إن الديار هنا إذا قال ده ديار موتين ديار هذا ما أنت وصاب الله إن منك اللي يراه تهران وصاب الله وأنا ذي كحب بلن تود نسينا وكحوك بنديد تهران بلن تي أي ناق قادين سينا وكحوك بنديد هنا لقاقنا ديار موتين أنت هوش عن كشرنا وذوق وقعنا أنو دت شلال شو حاس كي بأمول هيا أربع حنو سنيسة أرجع بأم هيا حوله بأم هيا وحبكم في الله هذا نعده واسكفوين ما أنت نن عاوا بقى هاي أو تيران شو بالك هاس شو جا وعاوا بقى هاي الشباب كبقى يمين الكشرة وإلى فضلكي وحامرك ولي بقى هاي والله هن دجن أبور هاي قوة دجن يصومن وبيجا تشين كيس صورة إلا واحد ما دابع قوة دجن ولي وبقى هاي مرك عنا إنا تفرح ده وعلى ويسك عيسو أسمعنا وهي لا هي أوليها ولا الكام وكوس أرضه أنا قلنا أنه كفى كرون إلى أنور مسافة وأنه قد إرتاية ماشي وأنه فكتها ما إسقبتها تليها مدين هيا رساس هي وحر الله واحد هلك الراشن هي الداو هي قرب أيضا هي قربة أيضا هي الديارة هي وحر الله واحد هين الذي كهر المهيب رير محاس رير هاس يو رير تيران يو نمان رير هيران ها قول ايستن ها قول ايستن صوماليا قولو هرسادا صوماليا قولو هرسادا شباب كوي شبيي او لمبر ون نقضي او كفانا او تاريخ دا الوقر ادوكو نقضي قول ايستن ادوكونا